munaasibadan oo si ballaaran loo soo agaasimay oo ka qabsoontay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa ahayd mid lagu shaacinayay hanka saddexda musharax ee kala ah macalin Mustafa Muuse Maxamed oo u taagan doorashada golaha wakiilada Soomaaliland ee gobolka Togdheer, Dr. Isa Hadliye Maxamuud Ismaaciil oo u taagan golaha deegaanka ee Burco, iyo Maxamuud Macalin Maxamed Cali oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee Oodweyne, kuwaasi oo dhammaantood ka sharaxan xisbiga mucaaridka ah ee u cid madasha lagu shaacinayay hanka musharaxiintan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee xisbiga u cid madax dhaqameed, odayaal, siyaasiyiin, aqoonyahan, haween, dhallinyar iyo mudan kale oo tiro badan ayaa taageero loogu muujiyey musharaxiintan saddexda ah. Aad iyo aad waxaan soo dhaweynayaa shirka wanaagsan ee quruxda badan leh saddexda musharax. Ilaahayna caawa ugu guuleynaya. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan saddexda qof ee hanka yeeshay inay u tartamaan golayaalka baarlamaanka Soomaaliland iyo wararkooda deegaanka Oodweyne iyo kan Burco. Waxaynu u baahanay inaynu duco la raacino dadkooda iyo dadkooda iyo diintooda kuwii anfacay inuu ilaahay ka dhigo. Waxaan ilaahay ka baryayaa siday maalintu dharaar u noqoto sidaa loo shaaciyey ila iyo bura soo shacbaxan baa ilaahay ka baryaya. Saddexda xildhibaan waxa weeyaan gobolka Taad Madeed aad ayaa waydinka taageersan yahay. Waa fariinta laga waydinka sigaa awar ka soo qayb galo meesha ugu ka badan ee lagu shaacinayo xildhibaanada saddexda ah ee isku shirka. Runtooda waxaan rajaynayaa haddii aan awood dilina inay iyagana helno natiijada guusha saddexda xildhibaan haweeno oo kala qayb gala xafladda shaacinta Hadiya Maxamuud arda lagu faraxsanaya hadiya maanta inay timaado halkii ugu dambeysay iyo sharaf iyo meel aan la gaarinna waynu keeni doonaa hadii ilaahay ka dhigo. Dhankooda Mustafa Muuse Maxamed oo u taagan doorashada golaha wakiilada Soomaaliland ee gobolka Togdheer, Hadliye Maxamuud Ismaaciil oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee Burco, iyo Maxamuud Macalin Maxamed Cali oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Oodweyne ayaa uga mahadnaqay taageerada iyo cududda ay u muujiyeen mudanka iyo bulshada munaasibadan ka soo qayb gashay. mahadnaqayaa dadweynaheennay sharaf kale ay soo booqday annagu waxaan la soo doortay oo la keenay tolkayo gobolka wuu u dhasheen daadweyn baa uu dhalay Togdheer baa uu dhalay annagu weliba culimo ahaan waxaan caan ku ahay ninkii Burco oo dhan wada casimay waxaan leenahay ciidagalow bari awal hadday ahaan jirtay ciidagalow galbeed maantaan hayaa diishii baahdii caafimaadka oo ibadan taagan hablayimilada bulshada waxaan u sharaxanahay haweenweynaha gobolka Togdheer oo waxaan ka rabaa haweenka gobolka Togdheer markay aragtay inaan sharaxanahay iyadoo idina ku khasbin iskeedugu tanaasushay waxaan leeyahay dictoras hadliya aad iyo aad baad umaadsan tahay waxaanaan rajaynayaa hablaha ay sheegtay oo dhan iyada u codaynayaa inay anigana insha allah codka ay siin doonaan haddii aan la ka dhigo codka meel lagu rabaa kursiga lagu fulaa waa codkiina insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan ka mid noqdo kuwaad codkiina ku soo saartaan insha allahu aanan ka mid noqdo kuwa ka jawaaba baahidiinna. Mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee xisbiga mucaaridka ah ee u cid oo munaasibadan ka hadlay ayaa sheegay in ay ka xisbi ahaan kalsooni ku qabaan aqoonta iyo mas-uuliyiinta musharaxiinta. Waxaan soo dhaweynayaa saddexda musharax Tofe iyo Dr. Hadliya Maxamuud Macalin. Waxaan leeyahay ilaahay wuxuu maanta guuleystay xogayga waxaad iga gudoontaa saddexdan musharax oo laba ka mid yihiin deegaanka mid ka midna yahay baarlamaanka anoo ka wakiila gudoomiyahayga waanu qaadanay waanu gudoonay waanu qaadanay horeyna waa u qaadanay saddexdan aqoonyahan ee musharaxiinta biidnillaahi waana soo baxayaan. Waafahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco. Ma ogtahay macmiil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5,000 hadiyadood taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah?
موبايلو تلاقدو قسالدو تابلتس لمانتو دا شركدا سامسونج دهب يدلحيس وتلادا دمالا ايا كوغو جرتا هدية دها ايا سيدو كلي اكونتس دهب شيلا او الاعاقي كوغو جرتو هذا بسي ادوغو من نقطيد قولي استياشا فالان سيد شوكتا او استعمال اديجيرا سامتل سيدا كوهادالكا انترنتكا ايا اديق عصرقا ايا دهب مركز تواضي استعماشيد اديجيرا كالدوان ايا شركدا سامتل وحاز فرسدو هلي سين ايا هلدا دي اصحابتا ايا كو عضي بالكستان تضباطك ودن بي وحاو سيرفر كالسامتل وصوحو لدونا كنتن كمعميل او قعد كبادن لأي وقود بدونو وري قلبا تسالحان معميل قل قيبتا فريمها يا تلافن كاقا كدب نقلي تلافن كقفكا دوني سيدنا دو عديسيد اديقو ودر ايا لنبر كالشنكون وحانا دو قدر كالتاسيل عقلاعنا ببس بلاشا وحي فافاين تاسيدر نقل صوحو لد لنبر كالقابن صدح صدح صدح